lataliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin ayaa maanta waxa uu kulan la yeeshay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada admis balse hore loo oran jiray amison kubaas oo kala hadlay xaaladaha guud ee amniga dalka iyo sidoo kale sidii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen guud ahaan amniga Soomaaliya bilooyinkii la soo dhaafay waxaa soo jiitamay wararka la xiriira in ciidanka midowga Afrika ee amison balse iminka admis loo garashan ogyahay in Soomaaliya ay faaruujiyaan si amniga guud ee dalka ay ula wareegaan ciidamada qaranka waxa ugu mahadceliyey saraakiisha uu maanta kulanka la yeeshay sidii ay ula shaqeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale waxqabadkii muuqda ay qabteen intii ay dalka ay ku sugnayeen waa sidoo hadalka uu yiri la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalinay waxa uu tilmaamay in xilligan la joogo waqtigii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwo isku filan laguna aamini kara amniga guud ee dalka isagoo u mahadceliyey saraakiisha ciidamada admis iyo sidoo kale kuwa wasaaradda gaashaan dhigga iyo amniga gudaha ayaa waxa uu yiri sida tan ah marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalkeen Sweif oo ah madaxa Atmis iyo walaasheen Aysa oo ah madaxa UNSOS oo runtii intii aan isla shaqeynaynay noo muujiyey in ay waxa ay ku magacaaban yihiin iyo taytalada ay ku magacaaban yihiin dadaalka badan oo ay ka muuqato inay dhulkan iyo dadkan iyo sidii dhulka uga bixi lahaa inay ka shaqeeyaan niyadoodu ay ka sarreyso runtii dad shaqa halkan ka shaqeeya marka maadalintaasaan rabay marka koowaad inaan siiyo marka labaad iyo dabcan iyo tiimamka ay hogaamiyaan marka labaad dabcan waxaan iyana mahadgaara hawshan sallegu ah wasaaradda gaashaan dhigga wasaaradda amniga gudaha iyo talisyadooda booliiska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weliba taliska ciidanka xoogga Soomaaliyeed si gaar ah uu shaqada inteeda badan farsamada ka shaqeeya inta badan la wareegida awoodda dalkana iyaga looga tashanayo runtiina sidii la rabay iyo si ka badanba ugu diyaar garoobay maadalintaas kadib maanta waa runtii hawl waqti dheer Soomaalidu naga sugaysay caalamku naga sugayay oo ah hubinta xaaladda kala guurka ah in ay tahay xaalad dhab ah oo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkuba ay committed ku yihiin maanta halkan waxaan rabnaa inaan ka cadeyno xaaladda kala guurka waa xaalad dhab ah ee dowladda Soomaaliyeed ka go'an oo beesha caalamka ka go'an in aan awoodeynii ama amniga dalka dowladda Soomaaliya si dhammaystiran ay ula wareegto xilligii lagu heshiiyey oo ahayd December 2024 معنى تشينو تشكي ساب تي في مقدشو ما شاء الله سودو وادا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كو دياريسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وايشا بلكتيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوا وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سو قشو قرقاقا حفيسكاقا ايو قوبتا دا شقو فضلا نقل السوحي دي نمبر كقابن 121